muran ay maanta isugu yimaadeen gudida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee u ciid waxa ay cod gacan taaga xogayaha ku meel gaarka ah ee xisbigaasi ugu doorteen xildhibaan Cumar Jaamac Faarax oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada Soomaaliland kana soo baxay xisbiga mucaaradka ee u ciid xogayaha cusub ee xisbiga mucaaradka ee u ciid oo warfidiyanka la hadlay ayaa ka dareen celiye xilka loo magacaabay waxana uu sheegay aad baan ugu faraxsanahay maanta magacaabista iyo ansixinta gudiga fulinta ee xisbiga u ciid ay magacaabeen xogayaha guud ee kumeel gaadhka ah runtii waxaan ugu horeeyaan rabo inaanu xisbiga ka qabanno inaanu restructure ku sameyno qaabdhismeedkiisa dib u eegno in aanu ka dhigno mid shacabka Soomaaliyeed oo dhan wada metelaya in aanu sameyno xisbi la wada leeyahay oo bahweyna oo shacabka reer Soomaaliyeed dhab iska wada arki karaan in aanu gelino dhiig cusub oo aanu isbeddel weyn ku sameyno inaanu kordhino membershipka xubinimada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan inuu noqdo xisbi la iska wada arki karo inuu ahaado xisbi aan qof iyo laba iyo saddex toona aanay dusha ku sidan xisbi la wada leeyahay inuu noqdo xisbi isbeddel doona inuu noqdo inta aanu ka gaadhino shuruweynaha xisbiga insha allahu tacaala ayaanu intaa kasii horeysa qaab dhismeedkiisa oo dhan sii dhammaystiraynaa waxaan ka codsanayaa bahweynta xisbiga u cidna inay si toos u wada shaqeeyaan inay wada xidhiir iyo wada shaqeyn la yeesho in communication-ka iyo isgaarsiintaydu noqoto mid xadidan inaanay dib u dhicin in ay xisbigu qof kastaaba meeshiisa u ka hadlo xogayaha guud waa ninka mas-uulka ka ah hawl maalmeedka xisbiga iyo qaabka uu shaqeynayo isaga ayaa guddoomiyaha guddiga fulinta ee xisbiga ah marka waxaan rajaynayaa inaanu yeelano structure-ka cad ee lagu wada shaqeynayo qaab dhismeedka loo wada shaqeynayo kala dambeyn inaanu yeelano ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala maanta waa waqtigii ugu horeysay hadalka kooban uu baan jeedinayaa waxaanu yeelan doonaa shirar joogto ah annaga iyo fulintuba iyo xubnaha xisbiga ciddii noo timaadaba iyo gobolladaba khayr iyo mustaqbal fiican baan xisbiga iyo shacabka reer Soomaaliland baan u rajaynayaa the boss waa political boss aniguna nin political la doortay baan ahay waa xafiis siyaasadeed waana wax la isku qaban karo runtiina dee guddi fulinad baa jira howl maalmeedka oo dhan wada karaya waxaan rajaynayaa inaan isku wadi karo waanu ka wada shaqayn karo labada xilba qarankuna waa u baahan yahay loo shaqeeyo xisbi dhisan oo structure leh oo horusocod leh inuu noqdo hawsha baarlamaanka inaanu guto dee waa iska barobagandada xukuumaddu ay u marinayso guddoomiyaha golaha wakiiladu waa ninka saddexaada qaranka xisaanadiisuu leeyahay ixtiraamkiisuu mudan yahay xukuumaddu inay afkeeda ka gaabsato ka dambeysa ayay mudan yihiin waayo iyagu waa guddiga fulinta waxbna madaxweynu magacaabo isagu si xisaanadii qaranka ayuu sitaa waxaan rajaynayaa qof kasta oo dowladda ama shacabka Soomaaliland ka midaba inay ixtiraam iyo kala dambeyn iyo wanaag u muujiyaan waayo xisaanadii qarankeena ayuu sitaa waxa weeye waa guddoomiyihii golaha wakiilada xisaanadda waa ninka saddexaad ee qaranka marka waxaan ka rajaynayaa ummadda reer Soomaaliland ixtiraam wada shaqayn iyo wada tashi joogta ina yeesho xariir koos aruurarka telefishinka Star Hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.